Somalia hadiisan la helin prime minister cid shacabka intay ha suuqda haddana lala xisaabtamaynin maalintaas inta laga gaaraya ha suuqa saar u soconaya waa laasim beesha caalamka inay soomaaliya ku tiragasho dad baa jira heeg waxay jiraan maxkamadaha heeg afrika ay ka mid yihiin maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya maxay ku dhacday soomaaliya in halin halin qof ummadda intuu ha suuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato there is no way we can allow impunity to continue mr prime minister this is impunity day in day out maanta waa gaalkacyo berri waa kismaaya maalin kale waa beledweyn shacabka meeqaasanoo la laaynaya yaana mas-uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo ma socon karta arrintaas waana ka wada hadalnay annagana runtii hadda urur goboleedka igaad anigu waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo maxaali maalintii qof soomaali maxkamad caalami la keena hasuuqaan wuu joogsani aan hobna laakiin maalintii caadi iska noqoto inay shacab la barakiciyo magaaladan magaalo buumin bay ahayd magaalo dhismaysay ahayd dad baa maanta ku nool xaafadoodii ka kaxay duur ku nool waxay ku sugan yihiin ina garriirin kuwa dhintabaaba la gartaba allah u naxariista hadda kuwa dhibaataysanya u maqan markaasaa qolka soo gashaan wajiyiin marka la fiiri murugaa ka muuqata waad wada hanaaqsan tihiin yaad u hanaaqsan tihiin yaad ka hanaaqsan tihiin annaga waxaan u baahannahay soomaaliyey your excellencies you must be serious haddii leaders ina noqon karin shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara ilaahay ha u sahlo haddii kale ahayn leaders noqda shacabka isku dirina janno laguma galay wallaahi wabillaahi tallaahi naar baad ku mudanaysa annaga intaas ay tahay midda saddexaad prime minister ugu dambeysa oo la dhahay sheekh waa ciidan qaran in la helo soomaaliya ma dhici karta inay states dhismaan stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesha meeqa wadamaha wax wadamaha ma toban wadan ba soomaaliya soo hal wadan ulmaaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keliya la rabo siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duray arrinta ka dhacday gaalkacyo waxaad mooda inay syria ka dhacayso tanks tanks iyo anti aircraft missiles see shacabka looga beeganaya soo waajibaadkii dowladda qaran maa taas ma waajibaadkii dowladda qaran aaway ciidan soomaali soomaaliya hadda waxaad ka hadlaysaan 2016 maxaad ku gaaraysaan 2016 shacaba ma haysiin shacaba hobiya la dhacaysaan maa 2016 ku gaaraysaan waxay ila tahay inaa fikraddaas la bedelo walaalihiin dowlad goboleedka igaad iyo beesha caalamka dhiiggooda ku qumaya soomaaliya they are dying in this country hal maalin cid isweydiisa male dadka ajinabiga oo dhiiggooda ku qumaya soomaaliya waay haddii aan haysan hubka aan haysan ciidanka aan haysanna waxaa ummadda usoo gurmata ma idinka samaysaan maxaad ugu baahnayd ina shisheeye idinku imaado maxaa ugu baahteen shisheeye inuu waddankan imaado haddiiba ciidankaa la heli kara prime minister why do you require foreign forces if you have sufficient forces in the country well equipped why maskaxda ma shaqaynayso waxaad ku maqadiin kulli waa dhunsan tihiin ilaahay ka cabsada waddankii ummaddiina u naxariista taasaa aniga la yidhi far midda ugu dambaysa waxaan rabnaa wada hadalka socda hadda soomaaliya guud ahaan 2016 arrinta ka dhacda gaalkacyo idinkaa moodin inay gaalkacyo keliya ku egtahay soomaaliya idil guuxeedu ka yeeray meel walba oo soomaaliya beesha caalamkana waxay noqotay arrin lala yaabo oo it jolted the international community waa idinka waxaad moodaysiin dad degaankan gaalkacyo keliya isku dagaal inay tahay dhibaato weyn aad u keentaan shacabkiina waxaa muuqata dhibaato weyn inaad soomaalida u keenaysaan waxaa muuqata dhibaato weyn inaad haddana beesha caalamka u keenaysaan ha u malaynina inay tahay wax degaankan keli ku eg kuma eka degaankan ha u malaynin wax gaalkacyo keli inay tahay walaalayaal reer dadka ku nool gaalkacyo dadka ku nool gaalkacyo magaaladan gaalkacyo ha isku abtirinina walaalayaal waxay yeeshaan walaaltinimadiina ka shaqeeya aana la isku kindirin aanan isku kindirin nabadda nin walboo gaalkacyo ku nool ayay dan u tahay marka laga soo gudbo guud ahaan qaranka haddayba dan kuu tahay amaad ka shaqaysta adigu waxa dan kuu ah ma inan la saxiixa u baahan tahay ma inaan soo gurmana u baahan tahay jeneraalka militariga waa ka soomaaliya u weyn ciidanka kulli prime minister hadhii lahaa aniga
oday ha lagu wareejiyo gudiga say wada dhan yihiin fee Soomaali xasa ha lagu wareejiyo asayna mas'uuliyadiisa ha qaata inay tahay ciidan qaran inay noqdaan haddii saa inay yeelin cabdikariinna ma aha cabdiweelina ma aha hataa prime minister ma aha hataa kii ka dambe iyaga imaada asana ilaa wuxuu ku imaado unbuu lugta la galaya haddii waxba laga bedelin ani waxaa u baahanahay waxaan walaalayaal soomaalida halkan iskugu imaatay midnimadiin ayaa muhiim ah arrinta ka dhacday gaalkacyo waa ceeb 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 maa waxa lagu farxa waxaa iskugu imaanay wax maalin farxadeed maxaa farxadeeda konton qofa aasteen maxaa ku aasteen oo sab is a shame markaasaa national titles ay wada wataan it's not proper aniga waxay ila tahay arrintaas ha laga fiirsado waana implementationka prime minister implementationka arrintan la saxiixay waa maanta in la bilaabo maanta ciidamada kala qaada shacabka isdhex maraan gaalkacyo ay gaalkacyo noqoto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad umaadsan arrinta ka dhacday gaalkacyo waa ceeb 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 ceeb